assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu asxaabta kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta waxaanu ku falanqeyn doonaa goos-gooskii koowaaday laga soo bandhigay qeybta boqol kontan iyo toddobaad ee taxanaha gundigii cusmaan fadlan hadii janaalka cusubtaa inoo subskribe garay hore hadiinla joogtay in muuqaalka laiktino saar daawada aad iy aad hay-adn umaasan tahay intaynaan gudagelin muuqaalka ka horna ku saliyay xabiibkeena moxamed sala allahu caleyhi wasalam hadeerna si toos ah aynu u guda gelna muuqaalkeena maanta gosgosk waxa uu ku bilaabmayaa ninkii ibraahim lagu magacaabayay kaasoo isku dayay markaasi inuu dilo cosmaan bedelkeedsa cosmaan waa uu iska qabanayaa ninkaani ciidamadii markaasi mudana ibraahim iyo cosmaan ayaana is-dagaalayaan inta dagaalkooda u socday xitaa waxaa lagu sigayaa baala in la dilo kadibna cosmaan raggani waa uu iska qabanayaa waxa uuna markaasi u sheegayaa inaysan marnabo macquul ahayn in qabiilkiisa dhexdiisa lagu daadiyo weliba qof dhiig isaga walaalkiisa ah oo dhiigga walaalahayga kuma daadinaya ayuu leeyahay markaasi qabiilkayga dhexdiisa ee waxaa ii sheegtaan cidda ay dani ugu jirto markaasi turkiyada in muran dhexdooda laga dhaliyo halka ibraahimna uu leeyahay markaasi dhiig dhiig umbaa loo daadinayaa cusmaan xaaskiisuna aada ayay u barooraneysaa maadaama wiilkeedii laga dilay halka doorka markaasi wiilka axmed lagu magacaabo u ahaa markaasi door marti sharaf ah oo isla xalqadii uu soogalay ayuuna markaasiba isaga baxay hadi doorkiisa door weyn ahaan lahayna goor horeeta ayaa markaasi magaciisa lasoo bandhigi lahaa dhanka kalena waxaanu arkeynaa markaasi dhanka duurka ninkii lagu magacaabayo ogtahay oo bursanaya markaasi cala-adiinii sidoo kaleetaba gabadha lagu magacaabo gonja dabagal ayuuna markaasi ku hayay waxa uuna ciidankiisa amar <muchamad> ku siiyey haddii gabadha lagu magacaabo gonja ay hadasho in muxamed la dile kaasoo weliba baaritaan ku haya walaashiisa islamar ahaantaasna isagana duurka joogo dhanka kaleetana orhaan isaga laftirkiisa duurka ayuu joogaa oo wuxuu dhinaca ka baadigoowaya markaasi walaalkiisa oo halis markaasi naftiisa ay ku jirto intaas kadibna waxaa arkeena orhaan iyo sidoo kaleeta maxamed oo isdagaalayaan maxamedna markaasi goos in laga rida ayaan u filayaaba ninkaani waa laga rabaa kule ninkaani diyadii uu ay baxshaa wuxuuna u sheegayaa markaasi hadeerba inuu awoodo markaasi inuu ka ka siiyo balse midaasi uusan sameyneyn awoodiisa ayuuna tuusay dagaalkii orhaan iyo sidoo kale muxamed ayaana mar labaad dib loo soo celshay calaaaddiin iyo sidoo kale gabadha goonjaar lagu magacaabay iyagoo gamba gambanayaan ayaynu arkaynaa ka dhuumanayaa ninka lagu magacaabo ogtai calaaaddiin ayaana wuxuu soo jeedinayaa markaasi fakir ah labadooda mid un inuu baxo oo qabiilka sii tago dadkanina akhbaar uu kasii gudbiyo si loogu soo gurmado kan kalena uu halkaani ku haro haddii kale cidnama badbaadeysa ayuu ku yidri iyadana waxay ku dhada markaasi waa baxaya laakiin balan i qaad markaasi inaad soo laabanaysid isagana waxa uu kudh markaasibalim anigoo caafimaadqabo haduu ilayirado kadibna sidaas ay ku baxday gabadhani intii ay sii socota ay bashirqoolkii waxay ku dhacday markaasi oct aladin wuxu isku daya markaasi inuu badbaadiy gonja kadibna isaga o bysungurba gacanta ayaa lagu dhigayaa gonjanaiyadaoo dagaalameysa ayaa markaas gacanta lagu dhigayaa calaaadiinna sidoo kaleeto baysunguur ayaa wuxuu isku dayaa inuu calaa-adiin badbaadiyo meesha isaga tagna ku dhaho laakiin calaa-adiin waxa uu ku leeyahay markaasi haddii aanu dhimanayno si wada jir a u dhimanaynaa haddii aan noolaanaynana si wada jira u wada noolaanayna baysunguur aniga meesha kaagama tegi karo hadalkana hore markaasi orhaan ayaa holovira ugu dhahay goortii ay markaasi mongoliska u xirnaayeen haddii aad wada xasuusataan awaanduula ogtayna wuxuu doonayaa markaasi hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo isagoona isku diray markaasi qabaailadii markaasi reer germiyan i sidoo kale reer jandaari sidoo kaleba cusmaan dhanka kaleeta cusmaan laftirkiisa waxa uu imaanaya markaas suuqa xuduuda ee reergermiyan isagoonasheegaya markaas in dhexdooda hadda fidna laga kiciy turkiyda dhexdooda lana doonaya markaasi dadka walaalaha markaasi midba midka kale inuu dilo isagoona doonaya inuu dabargooyo markaasi fidnadani hadda ka dhex dhalata markaasi qabaa-ilada isagoo ku hareereysan isagana uu ugu horeya markaasi maadaama wiilkiisii lagu eedeynaya inuu dilay axmed sidoo kaleetana dhinacna u ka raadsanayy ninkalagu magacaaboibrahim kaaseed wilkiisakdilay dhaka kaleetna nink yacquub a wuxuu ku eedeyn markaas sidee ku awoodi kartaa caldiinow inaa qabiilkayga timaadi islamar aantaasna gabadheedala baxsato halka dhanka kalena abaanduulah lagu magacaabo ogtayna uu dahay markaasi maanta cirka buluuga ah waxa uu markaasi daawanayaa geeridiina samadaba waxay xiiso u qabtaa markaasi inay aragto dhimashadiina ayuu markaasi ku leeyahay isagoona doonayay markaasi inuu dadkaani kaw ka siiyo halka calaa addiinna markaasi la dili rabay goonjahanna ay dhahaysa markaasi ilaahayow ii xafid markaasi calaa addiin howshuna markaasi maysan sahlanien dhanka kaleeta yacquub oo aada io aada u xanaaqsan ayaa waxaa uula hadlayaa cusmaan waxa uuna markaasina ku leeyahay cusmaanow haddii wax qaldan ay dhacaan waxaa igu balana farc aa markaas aad ka timidba in la waayo oo waku burburinay ayuuleya markaa inaad jirteecman markaas wuxu weerar ku qaadayaa markaasi abaanduulaha lagu magacaabo otaaga mangoliska labadood intay isdagaalaya cusman wuuuleymarkaaswaankudilaab ayaan kaasiinaya abaanduulahana waxa uu markaas ku leeyahay arwaaxdii dhimatay ammrsayoo dadkii dhintay ayaa waxay ka marqaatay kacayaan cusmaano inaadan marnaba iga adkaanaynin aniga dagaalkooda ayaa sidaas ku bilaabmaya ugu dambeyna cusmaan wuxuu gacanta ku dhigayaa ninkan bootada badan kadibna waxa uu ku leeyahay wejigan dabacada aadsidata ayaan laba u qeybanayaa hadeer isagoona doonayo inuu ninkaani wejigai ka burburiyay si kalena hadalka hadii loo fasirana waxaweeye ninkaan mudane ibraahim isaga xiriir ayaa ka dhexeeyo dhanka kaleetna wiilkiisa ayuu ka dilay waxaa di wa la dhi karaa markaasi waa sidii dabacadii oo kale lawa wejiilo weeye

qabiilka markaasi ee imaaradda reer kramaan balse waxaa la leeyahay markaas wuxuu ka socda imaaradda reer jandaar inagoo la ogeyno markaasi goordhow inuu soo muuqday mudana suleymaan kaasoo ka socda markaasi imaaradii reer jandaar isla mar ahaantaasna matelaya ninkaasna nin dhalinyaro ayuu ahaa marka uu kasoo muuqanayay maadaama ab c shamsudiin jandaar uu sidaas u ku tagay sidaas darteeda suleymaan ayaa soo galay haddaba ibraahim sidee ayuu ku yimaan karaa ibraahim asli ahaan waxaa dhalay suleymaan ayaa dhalay suleymaanna lagu wiil ayuu dhalay waxaana lakala dhahaa markaasi ibraahim iyo cali ibraahimkaasi caligaasna sanadii kun seddex boqol soddon iyo sagaalkii ayay kursi isku dagaaleen kadib geeryadii markaasi suleymaan waxaana ku guuleystay kursiga markaasi ibraahim wuxuuna ka adkaaday walaalkiisii cali xukunka reer jandaar markuu ibraahim qabsanayan waxay aheyd sanadii kun sadex boqol sodon iosagaalkii wixii ka dambeeyey hadaba sidee ku dhici kartaa markaasi filinka hadda isaga oo maraya sanada kun sadex boqo sagaa ilaa kunsade boqotan in markaasi mudanaha lagu magacaabo markaasi ibraahim uu taxnaha ku soo biiro mase macquul ma tahay yarkii mardhow kasoo muuqday taxanaha ee lagu magacaabaya suleymaan oo dhallinyaro ahaa inuu dhalo markaasi ninkan sidaan u weyno cerada leh waa wax caqligal aan ahayn bosdagna taasi wax markaas degdeg uu ku keena weye inuu ka fiirsado ayaana markaasi loo bahnaa almiin xitaa haddii suleymaan uu ka dhigi lahaa markaasi nin waayeel ah goortii taxanaha uu kusoo biiraya maadaama mardhow ee iska ahayd islamar ahaantaasina waqti badanna uusan ka soo wareegin oorhaan iyo cala adiin io xilligii ay weynaadeen kadib unbaa lagu soo daray suleymaan islamar ahaantaasna qaabkii uu u yaalay nbaa ogen s yacqbmlsoogalen waaas intaaskadib waqti badel muusan dhicin hadaba waxaa loo bahnaa xitaa ninkaan lagu magacaabo ibraahim inuu nin dhallinyaro ahaada ayaa loo baahnaa balse isaga ataa dhalinyaro maahan oo waxaa u maleyneyna markaasi in suleymaan uu guursan doono gabadha lagu magacaabo onj gonjaa ayaa marka koowaad yacquub wuxuu la raay markaas inuu suleymaan ku daro suleymaan waxaas meli ayuu ku dhahay hadaba wa suleymaan aquul mataa marka waqtigan yargudihiisa iyo naag soo guursday ayuu wuxuu dhalay ninkan odayga ah oo xitaa kufa marninkii yacquub ahaa ninkaas ayaa wiil sii dhalay kadib a wiilkaas ay w guursa rabayb gabadhii gonja aheed wiil axmed lagu magacaabo suleymaan awoobe ayu yahay wiilkaas taasina waxaa la dhihi kara markaasi waa qalad dabiici ah oo kasoo muuqday tahanaha gundiga cusmaan bedelkeed waxaa loo baanaa xitaa doorka suleymaan inuusan marnabo kasoo muuqaninba filinka dhexdiisa si markaasi hadda oo ibraahim ayaa yimid doon ilaa wabey aleed laakiin doorka suleymaan ayaa wuxuu cariirinaya markaasi doorka ibraahim oo wuxuu ka dhigayaa mid aan macquul ahayn xiliyadanoo kale inuu kasoo muuqdo islamar ahaantaasna nin maalin hore aan arkeyn oo dhallinyaraa ayaa dhalay aya nalaga dhaaicin markaas ninka ceenkaa kala oo islamar ahaantaas xitaa macquul aysan noqoneyn xitaa had macqul a noqwabasodon sano kadib amal inay ahaato ibraahimna waayihii u tlireer jandaar u talinay waxaa xukunka heysta mrkaas dowla cusmaniyinta marka loo fiirsho ninka lagu magacaabo orhaan daawa adikan wixii fakarkeena dhanka hoose commnts ayaa markaas nogula wadaagi kartaan adii aad ayaa umasantiin mideeda kaleeto xalqada in laga hadla dhacdooyinka keliya ee ku jiro